Wadamo fara badan oo ka mid ah caalamka waxaa xilligan qaarkood ku sugan dadyow Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Qaarkood ayaa u jooga ganacsi, waxbarasho iyo waxyaabo kale oo ugu horeeyo oo uu qayb ka yahay caafimaadka. Magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayaa maalmihii u dambeeyay wajahaya xaalado kala duwan oo ugu horeeyso ganacsiyadii halkaasi ay ku lahaayeen qaarkood oo la sheegay inay culays kala kulmayeen wasaaradda ganacsiga waddankaasi. Wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku sugan. Kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kulanka goobjoogka ahaa uu ku jiro wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii bulshada Soomaaliyeed galabta ay wasiirka ugu warantay dhinac walba, ilaa heer jaaliyadeed, heer arday, heer ganacsato, duruufaha dadka haysta, qaar dibadaha ka soo guurayay, qaar dad ka yimiba. Intaba waxaan ku faraxsanahay maanta in uu wasiirku goobjoog ka ahaa, qodobo badanna uu qortay, ooyin xitaa waxaa ragga qaarkood soo jeediyeen mina dhal ah oo ilaa gaarsiisnaan kara in labada waddan ka wada hadlaan arrimaha qaarkood. Kulankii quruxda badnaa oo aanu runtii aan ku magacaabi karo waa Thaqaafa Jadiida, yacni waa aragti cusub oo Soomaalida ku soo biirtay qaab xiwaarkooda, qaab dhegaysigooda, iyo sida iyagoo u kala duwan iskugu dulqaadan hayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadu looga baahan yahay arrintaa. Wasiirkana runtii qaabka uu noo dhegaysan hayay, aadka u deganayd, iyo qaabkii uu fariinta noo farahgeliyay inuu fariinta sii qaadana. Waxyaabaha fursadaha ee yaalla dalka Turkiya ee ay ka faa'iidaysan karaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado ay dareemayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku haysato dalka Turkiya. Runtii waxaan ku faraxsanahay in dhammaan dadkii meesha maanta isugu yimid ay si maaragtay aqoon ku dheehan tahay ay u xuseen una sheegeen fursadaha ama caqabadaha noocay doonaan bahan noqdeene ay ama halkan ku haystaan ama ay ku wajahayaan hadday caqabado noqdaan. Waxaanu marka ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa in aanu arrimahaasi qoto dheer uga maaragtay howlgallo saad la socotaan. Xiriirka labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya waa xiriir aad u qoto dheer, waana xiriir taariikhi ah. Zikriye Cusmaan Cabdi Zaki, Soomaali Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.